waxaan walaalahayga islaamka ka codsanayaa ninkaa xanuunsanaya oonan meel aan ku xireeyo u haynin halkaa yar waan ku xamaashaa aan ku xamaashay cashadaba ilama cuno waa dibadgale haddii aan dawo u heli lahaa xataa meel aan jeefiyo ma hayo waxaan walaalahayga islaamka ka codsanaya in maxay ahayd ay waxaan dawo u siiyo dadweynuhu isiiyo oo walaalahayga islaamka baahidayda u bandhigto inkasta oon ilaahay talada u dhiibtay oon samir badan leehay haddana dhibtu aad bay igu badan tahay waxaan walaalahayga islaamka ka codsanaya waxa iigu daran weliba haddii aan dawada u helo meel aan seexiyo oon ku hayo qol baan deganahay halkaa yarna waan ku xamaashaa dee ilaahay mahadii markaa dee qofku ka oo meel aan la jeefiyo lahayn wuxuu degan yahay halkaa aad arkayso waxa weeyaan wakaa cuntadiisu waa saas oo kale waxba ma cuno waxaan jaad iyo sigaar ahayn markaa walaalahayga islaamka waxaan u qayshanayaa waxaan ugu qayshanayaa halkaan seexin lahaa halkaan dhigi lahaa qofna lama gowraco hooyaan ahay aad baan u adkaystay laakiin way iga badatay hawshaas wakaa daadiyey aad arkaysa indhaha ku arkayso markaa waxa weeyaan aad baan u nimcaysanahay wixii ilaahay keenaa dee waa shukri laakiin way iga badatay hawshaasi waa aad bay iga badatay waxaan walaalahayga islaamka ka codsanayaa in layga caawiyo oo cilaashkaa waxaan ku geeyo ambade meel aan seexiyo aan u helo oon ku xidho ayaan walaalahayga islaamka weydiistay.